Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh akhayarta khadirta iqayah mudan dunida dacaladeeda meel waliba aad ka joogtaan daawadayaal waa idin salaamay waxaana idinku salaamay salaanta islaamka assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh akhayari soo dhawaada kuna soo dhawaada channelkeena bulbul marko official bulbul marko official waxaad ka helaysaan macluumaad aad iyo aad u xiiso badan oo idin qancin doona murti iyo maada iyo madadaala iyo maweelaba haddaba hamoogaan in hanaka maqnaan weligaaga ku xirno la saaxiib jananka bulbul marko official walaalkaale haddaad ku cusubtahay sabskrayb saar kadibna gambaleelka furo laakiin sheeri kumidna ha kala harin insha allahu tacaala la saaxiib weligaaga ku xirno jananka bulbul marko official